hore waxaan uga soo hadalnay specificity iyo sida ay u kala awood badan yihiin selectors-ka CSS. Waxaa jirta hal mid oo ka sii awood badan ID, class-ka, tag name-ka, waxaasoo dhan, waana important. Haddii aad important element-kaaga ku dartid ama CSS rule-kaaga ku dartid, waxa uu masaxayaa wax alaala wixii selectors ee kale awoodi doonaan ba ha lahaadeen. Marka waa iska ilaalinaysaa inaad isticmaashid important. Waxaan u isticmaali kartaa meelo dhif ah si aadan CSS-kaaga uusan ruulkiisu uu noqon mid aad ku wareertid meesha ay wax iska bedeleen. Tusaale ahaan, halkaas oo kale paragraph-ka waxaanu ku dari karnaa color, waxaanu siinaa blue, laakiin halkan waxaanu ka raacinaa ujeedaan important. Soo paragraph walba kalarkiisu blue buu ahaanaya. Any time, any change aad ku samaysid ama class adaad siisid ama ID ama keligii dooratid, important-gaas ayaa wax u dhan ka muhiimsan. Soo waxaa isticmaali doontaa mar dhif. Waxaan idinku soo diray casharkan waxa weeye, meelaha qaarkood marka CSS-ka update gareynaysid ama wax ka bedelaysid, waxaa ku arkaysaa important meel ay ku qorantahay. Sidaa darteed waa muhiim inaad ogaatid. Bal aynu tusaalaheeda eegno. Halkan waxaanu haysanaa paragraph. Fonti waa yellow. Paragraph halkan fontigiisu yellow yahay waxaa jira kaa keliya, sababtoo ah kaasi wax class ma haysto. Waynu iska tuuri karnaa haddaynu doono. So any class iskan kale paragraph-ka qaar waa blue oo kan waa ID selector-kii, kan fartiisu cadaan baynu ka dhignay. Bal halkan aanu kusoo darnay important, waxaan taabanay calaamada exclamation mark ama layaabta important. Markaan doonnay color walba oo paragraph-ka waxuu isu bedelay yellow. Bal haddaynu doono midab kale, aanu doonnaa waxaanu doonanaa midab aanba horeba loo arag, waxaanu doonanaa midabka la dhaho violet. So any paragraph halkan u jeegto midabkiisa waxuu noqday midabka violetka. Kan waa kii ID-ga lahaa, kan waa kii class-ka lahaa, kan waa kii element selector-ka ama by tag name-ka ahaa. So important markaad adeegsanaysid wax allaale wixii selector ah, maadaama uu kanu yahay tag selector oo laga awood badnaa, maadaama important ku dartay cid ka awood badanaysa ma jirto. Keliya tag selector-ka important kuma dari kartid, waxaad kaloo kale ku dari kartaa any kale. Tusaale ahaan, haddii aynu class-ka ku darno la dhaho farcad, oo halkan dhan importanti, isaguna wuxuu ka wadbanaanayaa wax allaale wixii jiray. Soo mar walba waxaa iska ilaalinaysaa inaa importanti u isticmaashid elementskaaga. Soo wax allaale wixii class-ka la dhaho farcad haystay, ka way haystaan fartoodii cadeed, waayo kan hadda farcad ma haysto, kana farcad haddaynu ID bu haystaa, kan aynu ku darno class la dhaho farcad ama class la dhaho farcad ujeedaa inuu ID-ga xataa ka awood batay. Marka laga hadlayo specificity, aad bay muhiim u tahay inaad CSS-ka taqaanid, sababtoo ah ruulkaaga meeshuu iska bedelayo iyo waxa update garinaysa meesha iska bedelaya waa muhiim inaad ogaatid. Aad iyo aad ayaa iska ilaalinaysaa inaa importanti u isticmaashid meelaha qaarkood, ama iyadiyo ID-ga soo celcelisid oo isticmaashid CSS ruuliska.